gabdhihii oo ahele oo xaaladay sidii hore ay ka roon tahaa aa isku nimid wareysi yaraan bixiyey kadama weli gabdhihii ani markii iswareysina hoos isku wareysina xale iswareysina gabdhihii maxaani u dhacay siba xaafada ka mid ah degmada Dayniile saaki lagama aadin iskuulaadka iyo dugsiyada kadib markii la baahiyey in gabdho walaalo ahaa laga afduubtay qaybo ka mid ah degmadaasi arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay tahay sheeko ay alifeen laba gabdhood oo walaalo ahaa oo lagu kala magacaabayey Shaadiyah Cabdullaahi Cusmaan iyo sidoo kale Asma Cabdullaahi Cusmaan oo 15 jir iyo 8 sano jir kale ah waxaana labadooda la tilmaamay in goor hore ay ka tageen xaafadooda isla markaana ay ku soo daaheen magaalada sidaas darteedna ay u alifeen sheekada ah in la afduubtay iyaga oo ka baqaya ciqaabta aabahood Aba Cabdullaahi Cusmaan oo dhalay labadan gabdhood oo la tilmaamay inuu yahay macalin dugsi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in baaritaan la sameeyay lagu ogaaday in aan la afduubanin gabdhihii uu dhalay waxaana uu sheegay in intii ay ka maqnaayeen xitaa lagu soo wargeliyay in laba gabdhood oo midad ah laga helay xaafada Tiida oo ka tirsan degmada Dayniile markan taleefan mid yara taleefan wadatay taleefankeed mar waa dhaca mar waa dama mar waa dhaca mar waa damaha saas ay ahayd marka dambe xil kow iyo toban saac ama kale ay tahay taleefanka ay shidi waa wace aaba waxaan ku dhahay intay joogtaa aaba waxaa dhahday guri dabaqa saarnaa islaanana keentay islaan iyo hal nina midna u qabteen meel dabaqa saarnaa hadda meel ka seena mahi joognin ma ka seena islaantii igu dhiibaana aaba islaantii igu dhiib islaantii waa la hadli gabadha ii dhiibtay ana qof wax ka maqana uu aad walwal badan ahay qofka waa garwaay wax ay tahay waa garwaay islaana ii dhiibeen waxaan ku dhahay maama qof waalid wax dhalataa an waalid wax dhalahaa ilmahaas ana iga maqnaaya shan iyo laba maalin iyo hal haween ay iga maqnaayeen gabdhahaas wala maxaa ku haysataa oo dambe ah gabdhahaas waxay ana gabdhahii la waayay hore u qaateen laga qaatay meel ay jiraan ma aqaan beddelkoodku waana u haystaa waxaan ku idhi saas wax mulu haastee gabdha hadii rabtid ku shaqeeyeen ina ii shaqeeyana rawaay dhahad gabdhahan ina shaqadee shaqadooda u bagay gabdh asluub leh oo dukaayeen oo salaad oo dukaayeen waay gabdha waa u bagay marka waxaan rabaa gabdha inaan haasto gabdha waxa erow inta kala xariira waa kala xariira ana dhali hata mid waa ku siinay inta ana waxa ii leeyahay gabdha hal mar hel hadii hadalka ku adkay hata waxaan ka baqay in la dilo gabadhan hada kale ka weyn baadiya mar dhow la keenay adiga 8 jir oo kale baad magaalada si fiican muka saasa annagu magaalada u mudir jira guri ii jooga jirtay bixitaanku waxa ila naqday in la afduubay ayay soo degdegtay marka war badan ka bacdi taliyaha booliska wargeliyey saldhigii u dhowaa wargeliyey wax wax ka maqan ahaa marka si u raadiheenna waa la waayay maalinkii dhan waa waayni haweenkii la jiiftay subaxdii waxaa la soo yeeray Tiida laba gabdhood oo meedda la soo dhigay lamadaas gabdhood ka warjaray baawurtii intii qaatay taliyaha booliska uu tagay waxaan dhahay gabdhaha mahas laga shogay nakeen markaas dad lagu daray tagne waa la soo waayay wixii nidaay waxaan ka lahaa ilaahay beehan kuu dhigo waxas marka ilaahay been waa ka dhigay wixii waa soo waayay si kasta u soo baarin waa waayay afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in arinta afduubka ay tahay sheeko ay alifeen labadan gabdhood iyaga oo ka baqdin qaba ciqaabta aabahood maadaama xilli dambe ay magaalada ku soo daaheen gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen balse afduub uusan jirin keliya ahayd laba gabdhood oo gurigoodii ka baxay waqtina ku soo habsaamay bannaanka baqdin ay waalidiintooda ka qabeen gaar ahaan aabahood ay ka qabeen inay u abaabuleen inay yiraahdaan waa afduubannahay waana la haystaa inaysa afduubneen waxaa lagu garan karay taleefankoodii daarnaa dadkay toos u la hadlaayeen sababahaas isbiirsaday awgeed waxaa la gartay inaysa afduub jirin gabdhihii markii la dabagalay la dabagalay ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay sababtuna ahayd keliya inay aabahooda ku raaligeliyaan xilligii ay habsaameen oo gurigooda ka habsaameen inay ahaayeen afduub balse markii ayaga dib loo wareystay ay sheegeen in waxaasoo dhan ay u abaabuleen cabsi ay ka qabeen waalidiintooda inay garaacaan gabdhuhuna Asma Cabdullaahi Cusmaan waa 15 jir Shaadiyah Cabdullaahi Cusmaanna waa 13 jir aaba Cabdullaahi Cusmaan abkow ayaa dhalay waalidna waa garan kartaan haddii caruuri ka maqan tahay
wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aba Cabdullaahi sidoo noo caddeeyay wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fikiray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. waxaa kaloo jiray in aabba Cabdullaahi Cismaan Abkow uu saldhigga booliiska la soo xiriiray, ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa, balse gabdhuhu ayagu markii ugu dambeysay oo ay soo baxsadeen oo la wareystay, xaqiiqdana la ogaaday, ay ku caddeeyeen inay ka baqayeen aabbahooda maadaama ay xilli habeen soo habsaameen, xilli dambena ay gaareen. aabboodna uu yahay macalin dugsi, aad garan kartaan macalinka dugsiga ah caruurtiisu inay ka tarbiyad badan yihiin caruurta kale. taa bilcagsi marka gabdhuhu ay sameeyeen maadaama usha ay aabbaha ka baqayaan inay abaabulaan, inay yidhahdaan waa nala afduubtay, afduubaanan ku maqneen, taas oo ay ku xaqiijiyeen isla taleefankoodii oo aana jirin taleefan qof kale ka soo wacay, meel kaleoo laga soo wacay aabbaha aysan jirin, balse ay ahayd keliya taleefankoodii inay aabbahooda ka soo wacaan oo u sheegaan inay la afduubtay. maanta waxaan halkan rabnaa inaan ugu cadeyn bulshada Soomaaliyeed inuusa afduub jirin, gabdhahaasna la afduubanin, gabdhahana ay fiyow yihiin, ay caafimaad qabaan, maantana ay ku jiraan gacanta aabbahoodii uu gacanta ku haayo, gurigooda nabad ay ku joogaan. aabbihiina waa kana asagaa ka hadli doona. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.